الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ما هذا ورد الله بإسكاله سبحانه وتعالى نعموين كفراء بذن لا ينسيي نعموين كفراء بذن لا ينسيي النعمة أمنك يا إيمان أي كم ذيه إلى القرآن كي سوي حكوي لي أيضا هذه الشهر مركا حفلة ذا عن شوق عن ضدك خصوصيون بان كسو علنا يا إلهي وحي ما يفعل الله من عذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. إلهي سبحانه وتعالى وحي يري قرآن كريم كاكو يري إلهي وحي كفل ما يعذابتين إن شكرتم حداد إلهي بم هذا لسان ونعموين كفراء بذن له النعمة أمن وأي كو كتحي ينعموين كبذن عاد إلهي وقوم هذا النقض وحي لي إلهي وحقود لي وآمنتم إيماننا اللي نكهره وكان الله شاكرا عليما مركا نعمة ذي أمنك إيه إيمانك لابد بغوينو هاينا إلهي بين قوم هذا النقض إنه قلت تعس إن ليس بسوسي أنا وعرين واجب هذه ما ليس ويمات أنت هدان كقود بو وحن أم هذا النقض يا أحمد فارح ربي oo asmaadan sameeyay si la isku barto oo la isku arko lagu soo dhaweeyana Sultan Sharmark soo dhaw Sultan wax soo dhaweeyna qalbi furan iyo laab furan ayaan ku soo dhaweeyna inta aadan ka gudbo kalmadda saddexaad aan raacinay waa gudida aan wakiil ka ahay gudidu waxay ka kooban tahay 17 xubnood oo tusmaysan halkan ilaa 12 baa fadhiya. Bishii July 2-deedii ayaa guddida lagu dhawaaqay salaadinta shirkii ay ku qabsadeen magaalada Burco ayaa guddidan la isla galtay oo salaadinta ay isla galatay in guddil cusub loo sameeyo beesha. Guddidaas la magacaabay iyagoo qodob ku yaala kar adag shir weynihii ugu dambeeyey ee beeshu yaalatay meel weynta abal jeclo ay yaalatay qodob sheegaya guddi wax la bedeli karaa shir weyne ayaa lagu bedeli karaa ama salaadiintu hadday u aragto in loo baahan yahay qodobkaas salaadiinta ayay qaadatay in haddii loo baahan yahay inay guddida bedeli karto guddidu waxay markiiba la kulantay arrintii ka dhacday qori lugd ayay la kulantay iyadoo cusub weli xafiis aan samaysan adduunye aan haysan markiiba waxay isugu yeedhay xuqaasha xuqaal tusmaysan oo sida guddidu u jirto oo tusmaysan xuqaashii bay dirtay qori lugd bay u dirtay markay qori lugud u dirtay waxaa lala kulmay beeshii Soomaadow beeshii Soomaadow iyo cuqaashii la diray ayaa shiray waxa ay ka codsatay cuqaashii in Soomaadow ay arrinka iyaga ku soo wareejiso si sharaf leh oo qiimo leh ayay reerkii sameeyeen way ku soo wareejiyeen taladii muddo markay joogeen waxaan istusnay in Burcalle isugu yimaado oo arrinta laga wada hadlo waanu yaadnay guddidii aanu dirnay ee 17-ka ahayd iyo cuqaashii Soomaadow ayaanu u yaadnay oo halgeysa aan Burco ugu yaadnay waxaa la isla qaatay arrintaa dhacday nabad in lagu xalliyo oo aan dagaal iyo duulaan midna loo baahnayn iyo argoos waxaan aada ugu mahadcelinayaa beeshii Soomaadow iyo cuqaashii hawsha ka qayb gashay nabaddii markaa la soo xiray oo guddida iyo cuqaashii tusmaysnayd ay soo xireen waa taa ilaahay mahadii weli lagu fadhiyo
hawshii naloo idmaday taasi ugu horeysay, kadibna waxaanu dhisnay dhismaha, iyagii baanu dhisanay. Markii hore ayaanu sii dhisanay dhismaha bilowgiiba 17-ka oo rag 12-ka hadda ka joogaan, rag maqanina ay jiraan, qaar dibadda ku maqan iyo qaar xanuunsanaya. Guddidu horta hawsheedii waa taas. Waxaan mar labaad soo dhaweynayaa Suldaan Sharmaarke, mar labaadna waxaan u celinayaa mahadcelinayaa Axmed Faarax Xarbi. Intaasaan ku soo koobayaa, wabillaahi towfiiq.